kulan wacanda awoodayaal halkani waa warsaad fani maadiya fadlan subscribe saar janaal ka furo gambareelka si muuqaaladeena dambe ay ku soo garaan daawadayaal muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa atrajadii caanka aheyd ee Ravina Tandon oo si weyn uga hadashay kiiska jilaaga Sushantasin Rajput haddaba atrajadaasi waxay sheegtay inaanay iyadu seexanin marka ay dadka ay ku tilmaamtay inay yihiin halyeeyada shirkadda Pauludka ay iyagu ag fadhido Ravina oo ka hadlaysay arrintaasi waxay sheegtay in ay aad uga dhex carootay eexashada ka dhex jirta shirkaddani Sushantasin Rajput waxa uu ahaa dhimashadiisa mid ka yaabisay guud ahaan waddanka Hindiya weliba si dhammaystiran ayay uga naxeen dadka inta badan isaga taageera arrintaasi waxay dhimashadiisu keentay dood in ay kiciso ku aadan eexasho ka dhex jirta shirkadda Pauludka si kastaba dad badan oo caan ah ayaa sii hanaqaaday oo ka sii waramay sheekooyinka ku aadan in jilaagaasi lagu faquuqay isla Pauludka waxaana ay sheegeen in ay jiraan dadyo khaas ah oo magac weyn ku leh shirkaddani in ay wiilkaasi ku tunteen noloshiisa si la mid ah Ravina Tandon oo ka mid ahayd atriishooyinkii sagaashamaadkii ugu fiicnaa waxay caddaysay wax ku saabsan khibraddeedii markii ay wajahday qayb ka mid ah cunsurinimo lagula kacay intii ay ka shaqaynaysay shirkadda Pauludka waxay sheegtay kuma aanan lahayn waxa dadka reer India u yaqaaneen godfatherka ama dad markaasi ama qof iyada wax ka dhiciya oo awood ku leh shirkadda Pauludka waxay caddaysay ama ay ku caddaysay sheekadeeda barta Twitterka wareysi ay bixisay atriishada waxay soo hadal qaaday arrimo asaasi ah oo ayada lagula kacay Ravina oo caddaysay in ay aad uga xanaaqdo sidoo kalena arrintaasi ay u diiday hurdada iyada oo sheegtay in ay xitaa xiriir jacayl la wadaagin haliyada iyo dadka magaca ku leh shirkadani anigu ma aanan lahayn qof iga caawiya iga dhiciya dadka qaybna ma ka ahayn isla kaamka ama shirkadda sidoo kalena ma aanan haysan haliyay filimadeeda kor u qaada ma aanan seexan jirin oo sidoo kale lama seexan jirin bay tiri xiliyada aan la jirayo dadka aan u aqaano heroeska ama iska dhigdhiga sidoo kalena xiriir jacayl lama aan lahayn intaas oo fara badan anigu waxaan ahaa mid xanaaqlay ah maxaa yeelay iyaga kamaan mid ahayn sababtoo ah waxay rabaan in marka aad la fariisato aad u qososho waxay doonayaan marka ay wax ku weydiiyaan in aad u noqotid baari waxay intaa ku dartay Ravina Tandon in ay isticmaali jireen waxyaabo kala gedisan si ay u hanjabiyaan waxay sheegtay haween iyagu joornaalist ah ama wariyaal ah oo ka shaqeeya shirkaddani waxa ay iigu handadeen hadda koor in aan markaa la iga samayn doono warbixinno saameynaya shakhsiyadeeda waxaana ay sheegtay in shirkadda Pauludka ay ku jiraan dadyo isugu jira jilayaal dhaaragtaro wariyaal oo badan kuwaas oo awood u leh in ay si dhaqsale ku baabi'iyaan marka ay noqoto xirfadaada Ravina Tandon waxay si carale uga xanaaqsan tahay geeridii isdilka ee ku timi Sushant iyadoo aaminsan wiilkaasi in uu lahaa karti ballaaran balse Pauludka dhexdiisa lagu faquuqay haddaba waxaan xusuusannaa filimka Dilbajaare atriishada la matalaysa ee Zanjana Zangi iyo Sushantasin Rajput in la sheegay khilaaf in uu dagaal inuu dhex maray weliba Sushanti uu isku dayay in uu gabadhaasi kufsado waxaana arrintaas horumariyey qaar ka mid ah dadyoogii rabay nolosha Sushanti in ay burburiyaan Ravina Tandon waxay sheegtay in wax laga xumaada ay tahay Pauludka wax ka dhex jira khibrad ballaaranna ay u leedahay balse ay hore uga sii socon jirtay oo ay iyadu ahayd shaqsi arrintaasi u dulqaadata subscribe saar horseed Funny Media si share gare ugaarsii saaxiibadaada mahadsanid.